kulan gaar ah oo isugu yimaadeen qaar ka mid ah jamaacada reer Sheekh Cabdullaahi oo degan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxay uga hadleen dhul boob ay ku hayaan rag sheeganaya inay yihiin saraakiil oo boobaya dhul ay ku leeyihiin agagaarka saldhigga Turkisoom, gaar ahaan halka loo yaqaano Baqdaad oo ku taala wadada Adda dhinaca deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, Cabdicasiis Maxamed Abuukar oo ka mid ah xerta Sheekh Cabdullaahi oo madasha ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyay dhulkaasi oo uu sheegay inay u haystaan dokumentiyo sax ah oo la bixiyay 1986. Waxa uu sheegay in dhulkan uu ku yaallo ceel, masaajid iyo guryo badan oo ay deganaayeen jamaacada reer Sheekh Cabdullaahi oo si weyn looga yaqaano Muqdisho. Cabdicasiis ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inaysan ku kasoomin dhulkaas isla markaana aysan iska gelin hantidooda. Annagoo ah jamaacada reer Sheekh Cabdullaahi oo dhul ay ku leeyihiin degmada Wadajir, gaar ahaan eriyi Baqdaad, markii la dhaafo saldhigga Turkiga derbiga loo yaqaano Cumar Finish iyo derbiga Abukar Cumar Cadaan, meesha shamiindada lagu qaso, dhulka ka dambeeyo dhinacna waxaa ka degan ciidamada Uganda ka degan dhulkaasoo jamaacadan ay lahayd, jamaacadan oo ah jamaaca Soomaaliyeed oo cid walba ka kooban. Sheekh Cabdullaahi Ibraahim Mucow waa nin dariiqa ah oo qaadiriya ah. Dhulkaas waxaa ugu yaallay mawlac, waxaa ugu yaallay masjid, waxaa ugu yaallay ceel, waxaa ugu yaallay xerta guryo badan ay deganeeday. Beryahan dambe meesha ammaankeeda waa iska xumaaday. Waxaa nagu soo weeraray niman burcada oo huweysan, dhulkii waa taga weynay, waxaa lala taagan yahay qoryo, waxaa xoog ku haysto niman Mooryaane oo biladka caanka ah oo la yiraahdo magacooda Corneel Xoog, Gacalow, Dacarey iyo Xaadoole. Sidaas darteed dhulkaas wuxuu leeyahay dokumenti sharci ah dhammaystiran, isa saar ah, soo baxay 1986. Haddaba qof walba oo Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan lagu kadsoomin dhulkaas ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay Ibraahim Sheekh Cabdullaahi, waxaana uu baaq u diray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, isagoo ka codsaday inuu soo farageliyo arrintaasi isla markaana wax ka qabto dhul boobka lagu hayo. Cumar Kheyro, awalba waxa waaye cadaaladda inaa meeshii lagaaga soo cabdo waa fulin jirtay. Dadkaasna adiga qaraabadaad yihiin, annagana culammadiiniyaan aho dadkii meesha ku dhashiyo oo xamar ku soo qariibaan nahay oo diintii culammada lagu yaqiinay. Maanta in idinkoo joogtiin oo mas-uuliyiin ah in hortiina annaga nala ku xaagto taas nooma qalanto. Haddana aqoon ado u leh deegaankana ah, dhulna meesha ku leh, reer Sheekh Cabdullaahi taqaanid, in annaga nala xumeeyo adiga laftigaada diyaar umatid, waxaan kaa rabnaa guddoomiye inaad arrintaasi dhaqsale ku soo faragelisid. Dhankiisa, Barqadle Cabdullaahi Shiiqi oo ka mid ah xerta ayaa sheegay in loo awood sheeganayo isla markaana qori caaradiis loo adeegsanayo si loo boobo dhulkooda. Waxaan rabnaa sharciga wuxuu na siiyo aan hoos joognaa, waxaan anaa iska leh xoog ayaana lagu taagan yahay, qori aana la haystaa. Cumar Khayrow, waxaan kaa rabnaa in dhulkeenna gacantana laga saaro, waxaana nala siiyo. Annagaan kula hadlayna meesha Baqdaad aan ku dhalanay, ku soo kornay, intaan la egnahay guryaheenna ku yaallo. Ugu dambeyn, Nabadoon Bedel Jaamac oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed oo gabagabadii ka hadlay kulanka ayaa farriin u diray duqa Muqdisho, isagoo ka dalbaday inuu u heeliyo culimadaas laga boobayo dhulka ay ku leeyihiin degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Guddoomiye Cumar Khayr, wax loo heeliyo diinta Islaamka u qaalisan, jamaacada reer Sheekh Cabdullaahi ee culimada Qaadiriyaad ee Jareer iyo Jileecba leh ee halkaa degan Baqdaad oo dhulkan raggani ku wada dhasheen oo adiguba taqaano, oo say ii sheegayaan markhaatiga maanta maxkamadda nool loo yeeri lahaa aad ka mid tahay hadday ay markhaati u qabsadaan. Cabdullaahi Cismaan Cadaani, Shabelle TV, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan akoonka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa.
لعاق اياد كد دلبان كرتا اسحاب تادا اما واد او غولان كرتا لعاق لغا سو دلباداي دقاق لعاق هاگان واد كلاسو عن كرتا غان عسيادو وحا اي ليهين اب او غارا او اي كلاسو عن كران حوكتا لعاق بحنتا معا ميشو دا انتا اي انكا بادان با كهل ابكا Premier Wallet او كلاسو دق حدا Play Store اما اب Store Premier Wallet